qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool iyo madax dhaqameedka soo jeeda galbeedka magaalada Hargeysa ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegeen in ay isku afgarteen in la taageero xisbiga talada haya ee kulmiye madax dhaqameed kala duwan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ka mid ahaa garad jaamac garad Ismaaciil iyo waliba Sultan Xasan Sultan Cabdillaahi waxana hadalladoodii ka mid ahaa su'aalaha waxa jira fatahadda wax salaalay hadalkii horta reer Sool uu ku yidhay hadalka caaqilka nuxurkii soorta waa inta laakiin waxa naga doonaysaan waa naga helaysaan ku tala gala oo waa waxa qabsiye reer ay tahay anagu horta midna dulmayno kuwaana dulmayno idinkana wax gaara idinka dhigi mayno laakiin salaad diin ahaan iyo reer ahaan iyo sharaf ahaan way idinku soo dhaweyn laakiin baasho ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi nina dhuunu kugu dhaadhacay nina laashu kugu dhegan dalashina kuwa kala xisan ugu faraxsannahay warbixintiina waa ugu faraxsannahay wax isku xidhka iyo wax wada qabsiga iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas aad daba dhigteen aad waa u soconnay annaguna arrintaa waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa si midgale baan u soo dhaweynaynaa waanu idinka ajiibnay wixii uun hadda intaa ka dambeeyaana waxa weeye waa un shaqo iyo dee howlaha iyo barnaamijka aad iyo aad baan codsigiinnii aad codsateen waad leedihiin in laydinka aqbalo kama liidanayno habar jeclo aan tusii raftee kama liidanayno horta inkastoo aad siisee markii hore oo abaal aad ku lahaydeen ka liidan mayno aan kaftada halka dhigtaan oo laydin la wadaago haddaad diyaar u tihiin iyo haddii ay idin waajibaadka ka dhacdaanba maanta waa laydin la eegay boqolkiiba boqol baanu idinku soo dhaweyn baa berigii doorashadii inciga sidii isaga aanu guddoomiyaha ugu filaynay inuu noqon ayaa qeyba wuxuu keenay qeyba inciga markii dambe haddana axmed wuu dhisay inciga buu dhisay markuu yidhi dhisa baan weydiin waxaan ku war ninkan waa ninkii shirka ku riday maxaad u dhisaysaa wuxuu dhamay ninkan wanaag u dhisi maayo waxaan isleyay baasha galbeed ha kaa xigto baasha dowladnimadii galbeed ha kaa xigto codsi baad naga codsateen waxbaad noola timaadeen waxaanu ku bishaareen horta codka waa idinsiinana waa idinsiinana gaalkaa ka hadashay iyo salaadiintii waad maqlaysay suldaanku wuxuu yidhi cod baan idinka doonayna rulbahanta iyo fuqushinina waxay yidhaahdeen codkii waanu idinsiinana aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa inkastoo garaada kale joogaan dee maanta magaraadasaa ugu weynaa dee hadalkaa qabiilku isku raacay dee ka hor imaan waayo waa ku raacay rulbaante garaadada iyo fiqishinni iyo beesha fiqishinni waxaanu idinka aqbalnay oo aanu guddoomaynaa duco weyna idin soo gudbinaynaa mar haddaad codsiga iyagii naga aqbasheen walaalayaal aanu maanta u ahayn ergada tabantaabada ah ee dhisitaanka musharaxa muuse biixi cabdi musharaxa madaxweynenimo xisbiga kulmiye nuruddiin culijoog saab tv hargeysa